nibalba wixii si uu samaysanaya informationka oo dhan waa lagu sheegay aan loola fasaxo wuu iga xidhan yahay bishii lixaad baa imakaafka igu soo haysta shan baa ii go'ay meel alla meela wuxuu ga soo qaadan mahayo aniga oo dareksan haddaan soo dul istaago ku yidhaahdo saatan biyo berri inaad yarnama qabato inaad yarnama qabato oo walaal waa wax ayagiiye waxbaba ha siininer dadkan iyaga xooggooda ku dhisan iyo caafimaadkooda ilaahay siiyey shaliba waddanka markii laga qaxay iyadoo oon senti oo nin bay soo wada galeen senti haddaa shilin xabadda timir aanay dhexoolin maantana quruxdaas sheegi sid baa ka dhisan war waa kuwiiyuun maxaa loogu sii daan waaye in badanna waa samrayeen dadkani lix bilood bishii lixaad baa iminka soo socota waxaa meesha taala guddi baa noo dhexaysay maxay ahaytoy dowladda iyo hantiilayaasha guddidii saaka waxalla waxaanu ku haynaa ma jirto waayo maalinba maalin bay noo dhiibayaan qaar ka mid a ganacsatadii suuqii dabku baabiyey u ahayn ee iyagu dhismayaasha lahaa oo warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa xukuumadda soomaaliland ayay ugu baaqay inay xayraadda ka qaado dhismayaashooda si ay u dhistaan waxaana ay xukuumadda madaxweyne biixi ku eedeeyeen inaanay daacad ka ahayn in suuqaasi ay dub u dhisto maadaama oo dhowr ballamood oo hore loogu qaaday laga baxay islamarkaana aanay fulin soo kaxinayn doona inaan wax ayagii ku dhisanno dee annagu ma tugi karna maalinba maalin haddaba waxaa ummadaad arkaysaan ee halkaa ka muuqda waxa soo kadeeday waa dhibaatada ka haysata gurigoodii halkii ay risiqa ka heli jireen ee ay ka masruufsan jireen baa ka xidhan ma cid baa ka daba timid ma cid baa gurigooda timid ma jirto aniga oo dareegsan haddaan soo dul istaago ku yidhaahdo saatan biyo berri inaad yarnama qabato inaad yarnama qabato oo walaal waa wax ayagiiye waxbaba ha siininer dadkan iyaga xooggooda ku dhisan iyo caafimaadkooda ilaahay siiyey shaliba waddanka markii laga qaxay iyadoo oon senti oo nin bay soo wada galeen senti haddaa shilin xabadda timir aanay dhexoolin maantana quruxdaas sheegi sid baa ka dhisan war waa kuwiiyuun maxaa loogu sii daan waaye waa maxay baahida lala sugaya waa maxay risaqa qof kale gacantiisa ku jirtay lala sugayaa iyaga gacantooda ku dhisanaya gacantoodana ku dhergayaan gacantoodana ku dhisanayaan waxbaba cidayna cid ha ugu taagina xasuusta halkaa waxaynuga qaxnay inu halkan ogeyn degnay maalintay ku soo noqonay waddankaasi somaliland siro bay ahayd hadda waxbaba maantana waa intaa walaalo walaalo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waxaan jecelnahay inaad nala aragtaan dhibaatadana haysataa mudane madaxweyne yaanaan cidna ka sugin yaanaan dhibaatada iyadu intaan kasii badanin hantida iyada ha nala fasaxo shalayba waanu dhisannay maantana waanu dhisan miyaad naga kaaftoonteen dadka iyagii nooca ahaa ee shalay gurigii aan magaalada oo kayn ah haddana waan bixinnaa canshuurta iyada ilaa maantada uu tusayn shantaa bilood ah ayaan canshuurta bixinnaa mudane madaxweyne waxaan jecelnahay inaad arrinkan wax ka qabatid oodna la dacaashid oo dadkaagan waa ummaddaad iyaad hoos u eegtid madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland anoo codkoodii iyo afkoodii ku hadlaya ganacsatada suuqii waahan ay ka gubatay khaasatan hantiilayaasha ay weliba berber taagayeen kuwii weliba kusii hoos noolaa kuwa waxaa fariinta idin si toosa ugu socotaa mudane madaxweyne muuse biixi cabdi waxaan leeyahay madaxweyne dhibaato weyn ayaa halkan ka dhacday qadar baa dhacay suuqi waa kii gubtay gubashadii kasokow waxaa la doonayey dee dadkii ay hantiilayaasha ahay hantidaasi ka gubatay in hantidoodii loo dhiso ballaqaad fara badan baa mudane naloo sameeyey madaxweyne in badanna waa samrayeen dadkani lix bilood bishii lixaad baa iminka soo socota waxaa meesha taala guddi baa noo dhexaysay maxay ahaytoy dowladda iyo hantiilayaasha guddidii saaka waxalla waxaanu ku haynaa ma jirto waayo maalinba maalin bay noo dhiibayaan ballantii u dambaysay sabtidaa sabtideeda bay noo qabsadeen sabtidaa sabtideeda bakhaarada qof walba wixii loo heli karo in loo dhiibo idinkuna gacantiina ku dhisataan oo ay ka reebantahay intii dowladdu ballantii saaka way nagaga baxeen hooyo xanuusanaysaa nugu jirta tudhii karla baa nugu jira odayaal waaweyno awowawowo caruur ka maxaytolay biilinayay baa nugu jira qaaraan cadceeddaa taagnaan karayn baa nugu jira lixdii subaxnimo halkaa la yimi cadceeddaasay taagan yihiin ballankii ay qaadeen xitaa qof intuu noo yimaado
نقول يلا هذا واحد ساتيرة سنة نا كوريا هي جا إلى نو فصحة إلى نو سيدايو ندرسي أن فيلمية با إلى نو سيدانو شال هاي أيا نو أدي أدو دوننا تمدحو يني إنت كاسو هرسا إيه قدي لي إيه فلان لي إيه شرعي ما أنت تر هذا رورتا مقالة مقالة كردة منا قادي كرو ديار رومانيين شيخ منا دوني كرنو وحنو أوبا هن هايون وايدك ها شين كذا صار نو لنا غر قادو أيا نو أوبا هن هاي متقولي دان كو هيا لا بعلاش كي يقول شران بخار كاير إيه فرت طلبة وحكا دي ميهين أيا مصاريف إياها ويجا حدا يهاي بيش اللي حاد باي مكاف كي يقول صاحي سا شن باي قاي مال الله مال وحقا صاحي هذا ما هيو وحن كعد سنة يا وحن كعد سنة يا دولة شرفت له إيه ما أنت مسؤول كي جا إيه أنا ما أنت هذي أكو أصنع له هاي معاي كرو والدولة دايدي وتنشر يسهل جمي وتين ما دايدي كل انتين وتين ما دايدي دقال كمان تاني مسكحت كوا دا وحن تاي وحن كعد سنة يا إنا يحيي رادا يصار تاي بول كي يراي وقا قاعد هاي إن مصاريف تا وقا قاعد هاي إن إيش كعقب حين هاي إن ما أنت أي حيرة دقيقة قادو إن بدن بايرة تاعك إن بدن بايرة ليدة تا أنا قهنتي بابن كل يا هاي وحبان كسوة هاجا هاجا إن حقود ما رها أو أيام كدي رها أو مساكين ها أو وحم كورين عقام هايستي أو قار لحد لو عريان هايستي أي أيقا وذا ليدة وحن كابر يا حكومة دا مدح وينها ميلا صلاح مدح كسر رئيسة ما جرتو مدح وين عصر كنوف فصح لبادا ورك لبادا وانو كده ده يسنو وبايس كده يس كده هي انا لو فصحى يا عيال كي يو وحي بيلا مصاريف هيك قاعدين شرين انا هينين وحي سوقي ان ما انت الله بلان قاضي ان هانتي دي لعقتي لو شبو اي دولة دو كو بلان قاضي كان عصتا دا يو عالم كوردن لغا سوقوري ما انت مركي اي داد كنو يمادين وقتي كلاو آن شرين اي انا لو قبتي مدير شن بلاده ایم که معلم با معلم تکذب باید سو حنا لغوران یا شن عشق دیپ سوگه داد کنم ما سوگ کری آن وی به هیین سبب تن تیفی گوگوی ارنی آن ول که آگاه لینا و حن دونه ناین مذاحونه جمهوریت سومالان یا عالم که با آن گارسینو داد کن این دلمیهین هنتی دی مانته لوروریه یا عالم که یه تیچرت دلک مانته وحکله ابراهیم چاکر سی بی تیفی هرگزه